kulanti wacan oo wanaagsan dabadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda Kenya oo baaq degdeg ah ka soo saartay colaadda iyo xaaladda sii cakirmaysa ee dalka Ethiopia afeen hadlay booliska dalka Kenya waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay xirayso xadka ay la wadaagto dalka Ethiopia sababtu maxay tahay waxaynu eegaynaa xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha ka soo baxay dowladda Kenya maxaa xilligan ku soo beegay waxaa dhinacayga fadhiya bidix nuur oo aan wax ka weydiin doonaa faahfaahinta la xiriirta go'aanada iyo waliba baaqyada dowladda Kenya ay ku dhawaaqday iyo xilligan waxa ku soo beegay taasi oo keentay xaaladda Ethiopia ee si cakirmaysa maadaama labada dowladood ay wadaagaan xad dheer nuur bal soo dhawow waan ognahay xaaladda dalka Ethiopia si xumaanaysa dowladda Kenya muddooyinka u dambeeyay maysan ka hadlaynin bal waxaad naga warantaa maxaa keenay hadda in dowladda Kenya ay ka hadasho colaadda dalka Ethiopia بسم الله الرحمن الرحيم aad baa maasantahay ilka case way horta maanta waa 4ta bisha November ee sanad 2022ka waxa xusid mudan in maanta oo kale 4ta November 2022ki uu si rasmi ah dagaalka maanta aan ka warramaynay Ethiopia uu uga bilowday saldhigii xirada waqooyi ee ciidamada dawladda Ethiopia ama ciidamada military-ga saldhigoodii ee waqooyiga ku yaalay gobolka Tigray-ga isla markaasina dawladda dhexe ay ku eedeysay xalay oo kale in ay weerareen kooxda TPLF saldhigaas ciidamada waqooyi ee maaragtay Ethiopia maanta kalena uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia si rasmi ah dagaalka u cilmiyay dagaalkuna uga bilowday gobolka Tigray-ga sidaas daradeed dagaalkii Ethiopia horta maanta saas ku sanad jirsaday oo muddo sanada ayaa maanta ugu buuxsaa ama ugu buuxsantay in dagaalkaasi maaragtay uu sii socdo isla markaasina uu galaafto nolosha iyo nafaha ee qaybo badan ama bulsho badan oo maaragtay ee Ethiopiana labada dhinacba marka la fiiriyo haddaba xaaladdu sanad kadib waa sidee sanad kadib waxaa la rabay in dagaalkani soo afjarmo in maaragtay la kala adkaado in ama la heshiiyo ama maaragtay ugu yaraan la kala adkaado dagaalkuna maaragtay uu soo afjarmo si Ethiopiaanku markaas horumarkooda iyo dowladiskooda ay ugu horay ugu sii socdaan laakiin sanad kadib waxaa laga walwalaya waxa weeye TPLF iyo OLF ama OLA oo iyagu is soo gaaray sababa duleedkeeda jooga iyo laamihii dawladda oo maaragtay ra'iisul wasaarihii taliyihii guud ee ciidamada Ethiopia oo iyaguna shacabki ugu baaqayay inay hubka qaataan inay qoryaha ay sabab ku haystaan soo diiwaan geliyaan isla markaasina ugu baaqaya shacabka Ethiopianka hadii aad isdifaaci weydaan wadankani waa burburaya balaaya qabsanaysa meel xun baa la maraya waxay ku soo aadaysaa sanad kadib iyada oo Ethiopia ama dawladdii dhexe ay leedahay TPLF waxay xasuuq ka geysatay Kombolcha iyo maaragtay meesha la yiraahdo Dese oo gobolka Axmarada xuduntiisa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo Ethiopia iyo TPLF ay ku dirayaan wadada ganacsiga Ethiopia ee Djibouti iyo isku xidha Ethiopia marka marxalad aad u qalafsan ayaa maaragtay ku soo aadaysaa waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo Ethiopia golaheedii wasiiradu ay maalin ka hor wadanka ku soo rogeen 6 bilood oo xaalad degdeg ah waxay ku soo aadaysaa maanta iyadoo isla maanta oo 4 November baarlamaanka Ethiopia uu fariistay oo maaragtay uu ansixinayo in wadanku xaalada degdeg ah 6 bilood soo socoto maaragtay ku jiro inta markaan ka gudbo dabcan waa ka hadli doonaa bal xaaladan maaragtay baarlamaanku ansixiyay iyo waxyaabaha la xiriira laakiin waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa in maanta ay ku soo aadayso sanad kadib iyadoo marxaladahaas ee Ethiopia gudaheeda ay ka jiraan oo ay ka dhacayaan waaye markaan ka imaado Kenya u soo laabto madaxweynaha wadanka Kenya Mr. Uhuru Kenyatta ayaa ku codsaday Ethiopia ama ra'iisul wasaaraha Ethiopia ku codsaday inuu soo afjaro colaadda muddada sanadka ay jirsatay warbixin uu madaxweynuhu soo saaray shalay oo ahayd 3da bisha November ee 2022ka ayuu madaxweynuhu Uhuru Kenyatta ku sheegay in sanad kadib aysan sanad kadib dhibaatooyinka aysan wali isqabin oo ayna isqabanin oo ay xaqiiqadii ka sii dartay macnaha inay dhibaatooyinkii ayna maaragtay ka soo reynin ama aysan la qaboojinin sanad kadib dhibaatada ay ka sii dartay ayuu madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta qoraalka uu shalay soo saaray uu ku sheegay waxa uu yiri dagaaladii waa sii socdaan dhibaatooduna waa isbiirsatay barakici waa sii socdaa dhimashaduna waa sii kordhay buu yiri
way marka wuxuu yiri dhibaato iyo xaalad bini aadanimo ayaa dalka ee haatan ka taagan buu yiri Ethiopia waa sida uu yiri madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ku baaqay in Ethiopianku ay isu yimaadaan si loo xaliyo ee xaaladda maanta taagan ee wadanka Ethiopia ka taagan marka Ethiopianka isu imanayo waayo waa in dhinacyada dagaalamaya Ethiopianki ay isu yimaadaan isla markaasina cid walba oo talada Ethiopia khusayso oo Ethiopian inay isu timaado si loo soo afjiro dhibaatadan maanta taagan marka madaxweynuhu waxa uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo dhinacyada kala duwan ee Ethiopianka ugu baaqay in ay khasabta in maanta la isu yimaado isla markaasina la soo afjaro colaadan sanad jirsatay ee wadanka Ethiopia ka socota Ethiopia iyadoo ah buu yiri aasaasihii maaragtay madaxweynuhu waxa uu leeyahay Ethiopia iyadoo ah aasaasihii qaramada midoobay Ethiopia waxa ay caymisay buu yiri dalal iyo dad fara badan si ay u raadiyaan xurriyadda kor u qaadida xurriyadda iyo madax bannaanida dadyowgaasi iyadoo maaragtay cadaadisna saartay buu gumaystayaashii afrikaanka markaasi gumaysanayay sababtu Ethiopia waxa la wadan kaliya aan maaragtay la gumaysanin 8 sano la gumaystay ilaa 8 sanana taariikhdooda waaba ka saareen oo hadda waxa ay taariikhdooda tirsiga taariikhdooda uga dambeeyo tirsiga taariikhda reer Yurub waa 8 sano ee markaasi la gumaystay ayay Ethiopianku ka saareen taariikhdooda marka wuxuu madaxweynuhu leeyahay marka xilligaasi waxa ay Ethiopianku ahaayeen aasaasiga qaramada midoobay waxay ahaayeen kuwii u dagaalamayay xurriyadda iyo madax bannaanida iyo in dadyowgu ay gumaysan aan noolaadaan madaxweynaha ayaa sheegay in muddo sanada ay ka soo wareegtay markii uu dagaalku bilowday isla markaasina uu dalka oo dhan ka jirto maanta xaalad aad u adag oo qallafsan ay wadanka Ethiopia oo dhan ay ka jirto asalka dhibaatada khadaarka iyo wax aan la aqbali karin sida ay u muuqan karaan hadda looma isticmaali karo wiil marmarsiiyo inay sii socdaan silaca dilka iyo dagaalka furan ee fidsan ee hadda ku jira qaran ee hadda uu ku jira wiil qaranka Ethiopia wax marmarsiiya ah oo loo heli karo sanad ka dib inuu sii socdo dhibaatadaasi dilka iyo barakicinta iyo maaragtay xaaladda qallafsan ee dalka oo dhan ka jirta inay sii socoto wax marmarsiiya ah looma heli karo wiil marka waa in la soo afjaro markaas ilaahay waxaan u shaqeeyay wiil anigu si hagar la'aan macnaha waxaan sameeyay dadaal hagar la'aana madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa madaxweynaha Kenya waxaan sameeyay dadaal hagar la'aana si aan u soo afjaro colaadda ka taagan Ethiopia oo dariska iyaga dana badana naga iska xiran yihiin si dhexdhexaadin maasha waxa ka cadin madaxweynuhu isku dayay in uu dhexdhexaadiyo kooxahan iyo dawladda isdagaalamaya isla markaasina ma aan ku guuleysanin buu leeyahay dadaalkii markaasi aan sameeyay iyo maaragtay hagar la'aantii aan muujiyay madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in uu la tashaday madax kale oo ka socota qaaradda Afrika iyo wadamo kale oo awood badan sida Mareykanka, UK, Midowga Yurub si ay isugu yimaada si ay isugu dayaan in la soo afjaro dhibaatada ka taagan wadanka Ethiopia. Madaxaasi ayuu kala hadlay madaxweynaha Kenya warbixintiisa ku xusantay dabcan inuu kala hadlay madaxaasi qaaradda Afrika wadamo kale oo awood badan sida Mareykanka, UK iyo Midowga Yurub si ay isugu dayaan inay soo afjaraan colaadda ka taagan Ethiopia. Wadahadalada la sheegay xogayaha guud meeshaas xogayaha guud ee qaramada midoobay iyo gudoomiyaha Midowga Afrika iyo sidoo kale gudoomiyaha IGAD waxa ay ahaayeen buu yiri dadaalada aan sameeyay iyaguna qayb ka ahaayeen in aan isku dayo qoloyinkaasi in aan la hadlo isla markaasina aan isku dayo inay dhibaatadan Ethiopia ka taagan ay dhameeyaan. Madaxweynaha hadalkiisa ayuu sii watay oo wuxuu yiri Kenya, Afrika iyo dunidu waxa ay rabaan inay arkaan nabad ka dhalatay Ethiopia maanta waa inay noqotaa maalintii la bilaabi lahaa socdaalka nabadaas buu yiri. Kenya iyo Afrika waxa ay rabaan in la arkaan nabad ka dhalatay wadanka Ethiopia maantana waa inay noqotaa maalintii la bilaabi lahaa socdaalka nabadaas dhammaanteen waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano geedi socodka ay Ethiopianku naftooda ku badbaadinayaan isla markaasina ay ku soo dabaalayaan wadankooda nabadgelyada marka diyaar baan u nahay buleeyay madaxweynuhu in maaragtay aan hadda lafteeda aan ka qayb qaadano marka halkaas ayay maaragtay aan ka soo qaadanaya hadalka madaxweynaha dabcan geesta kale ilka casow wax xusid mudan hadalkan inuu imanayo iyadoo Kenya ay ku dhawaaqday inay sare u qaadi doonto amaanka xuduudaheeda kadib rabshada ka dhacay ama rabshadaha ka dhacay dalka ay dariska yihiin ee wadanka Ethiopia. Bayaan uu soo saaray arbacadii afayeenka ama afayeen u hadlay booliska Kenya
أما بوليس كوضن كان كينيا أفيان كاسي أو لغو مقعابو برانش شياسو أيا كبو ري موادنين تا كينيان كيني موجيان في جنان و أي ماركت كتحدران حالات دا كتيرتا آغاق حدودها أيا مركاسي أي كسو غيهين وحاونا شاكي كينيا إن أي حدود داسي أي لو دا تيتوبيا وحري دوتو سببا لا حريرا أمان كوضن كينيا marka aan daris dowladnahay qaar kamida dalalka ay dhibaato saameysay Kenya waxa laga rabaa buuri ama laga Kenya waxa laga yaabaa inay saameyn xun ku yeelato cawaaqibta ka dhalan kartana cawaaqibta ka dhalan karta dhacdada ee ka taagan haatan Ethiopia ayuu yiri afayaanka ee u hadlay booliska waddanka Kenya ee lagu magacaabo Shiaso waxa uu intaas ku daray in kiisaska looga shakisan yahay ajaanibta aan la sharciyeynin iyo kuwa sharciiga maaragtay ma garanayda sharciiga waxa uu ka wada kuwa sharciiga u haysta ee kasoo talaabayay dhinaca Ethiopia dabcan waxa uu ka wada sida qiyaastu tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta dadka ajaanibta ee Ethiopiaanka ee ka imanaya waddanka Ethiopia ee laga yaabo colaadahan marka ay xuduuddu ku soo dhawaadaan inay ka soo talaabaan dhinaca Ethiopia inay cawaaqib xumo ku keeni karto waddankan ee Kenya amaankiisa isla markaasina ay mudan tahay inta aysan biyuhu soo gaarin in la iska mooso marka Ethiopiaanku inta ayna soo gaarin waddanka Kenya inaas ka sii moosno xuduudaanu sii xirno ayaa waajib nagu abuurayay marka inahaas aan ka taataaban lahaa wararka kala duwan ee ka soo baxay waddanka Kenya waxa nuro maasan tahay maxaa xilli ku soo beegay colaada Ethiopia iyadoo sanadisatay in Kenya ay xuduudina ay sheegtay inay xireyso madaxweynaha Kenya uu hadda uu ku baaqo in dhinacyada dagaalamaya ay wada hadal ku xalliyaan colaaduna aysan marnaba hayraatee wax xal ah iyo maartay wax ku jira oo maartay wanaaga uu san jiray ilga casoo waa maahsan tahay waxa ku soo beegay Ethiopia waxa laga yaabaa markii hore rajo badan ayaa laga qabay in colaadani soo afjaranto ama la kala adkaado ama xal nabadeed oo markaasi heshiis lagu yahay la gaaro waxaad moodaa arintii ma aysan suuroobin madaxweynuhu waa kan hadda qoraalkiisa ku sheegaya in isaga laftiisa uu dadaal badan sameeyay uu la kaashaday xataa in wadamada qaaradda Afrika qayb ka mid ah iyo sidoo kale wadamada waaweyn ee awoodaha leh sida Mareykanka iyo UK iyo midowga Afrika midowga aan idhaahdo Yurub iyo qaramada midoobay intaba inuu la kaashaday sidii loo dejin lahaa xaaladda Ethiopia waxa soo dhana oo dadaali marka waa guul dareysteen dagaalkiina sanad buu jirsaday sanad kadib marka waxa la qiimeynaya sanad buu dagaalkani socdaa maxaa isbedelay xageen loo socdaa dagaalkaasi sanadkii jirsaday dawladda iyo dadka Ethiopiaanku jahan noocay ay haystaan xaaladii halkay maraysa waxa marka muuqata xaaladii inay meeshii ugu xumayd ay marayso isla markaasina dagaalkii sanadkii jirsaday lagu soo dhawaaday adi sababa meel maaragtay dhowr boqol oo kilometer oo jirta in maaragtay dagaalyahanadii markaasi TPLF iyo oromadu in markaasi ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan maalinba ay magaalo hor la qabsanayaan maalinba ay shacabka Ethiopiaanka uu barakac iyo dil uu ku socdo marka hadii ay xaaladu maraysa adi sababa agteeda ama meel dhowr boqol oo kilometer adi sababa u jirta laga balan yaabo in hal maalin iyo laba maalin lagu soo gooyo iyadoo xaaladu ay maraysa in ra'iisul wasaarihi iyo madaxdii kale ee waddanka xaalad degdeg ay ku soo rogeen isla markaasina xaalku uu meel in kaaran marayo wadamada dariska leh khasab way qiimeynayaan waxa ka socda waddanka dariska la sababtoo ah waa wax saameyn ku yeelan kara Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Djibouti intuba waxa waajib ku ah inay qiimeeyaan ama ay dirsaan xaaladda ka taagan Ethiopia waayo saameyn bay ku yeelanaysaa Ethiopia hadii dagaalkan uu galaafto oo ay burburtana saameyn bay ku yeelanaysaa hadii dagaalku uu sii socdo oo uu ku soo fido xuduudahana iyadana saameyn bay ku yeelanaysaa kuma ekaanayo gudaha waddanka Ethiopia marka sida daraadeed waxa Kenyaanku hadda ay u hadlayaan waxa ku soo aaday dagaalkii waa sanad jirsaday xaaladii waddankuna waxay maraysaa meeshii ugu xumayd ama ugu inkaareed sababtoo ah waddan 6 bilood oo xaalad degdeg ah lagu soo rogay waxay ka dhigan tahay xaaladda degdeg ah 6 bilood waddan ku jiro dastuurkiisa waa la laalay hay'adaha sharciiga oo dhan waa la laalay waxa kaliya ee shaqeynaya waa military iyo maaragtay cadaadis weeye waxa shaqeynaya sababtoo ah xaaladda degdeg ah baa sidaa sababta xaalad degdeg haday meesha timaado waxa la laalayaa dhamaan shuruucda waddanka ayaa meesha ka baxaya oo maaragtay la hakinaya ama la isasaaraya waxa kaliya shaqeynayaana waa qoriga iyo amarka maaragtay military marka sanad kadib haday xaaladu halka marayso waxay Kenya ku khasban tahay inay qiimeyso isla markaasina madaxweynihii si baraad la'aan u hadlay una
شاعي الدلالة دي وصاقة لسيدا وكلنا وس رئيس الوزراء إثيوبيا أولي هي وح خاصة بقوة دجال كنا سواف شرط صوبته وح فائدة ودجال كسنة كاو السعوديات كجاردي أندل يا بركين يا دباتان هين يين مارك تودن كمان تحرد وخلف سنة دي وكشرو ما شرتو مركي إثيوبيا نو ودن درس كأننا جا مرة من هنا يبربرتو مرة من هنا علاج بسيط السودان وحنو بهنا هين بتجلي الله له إن لا صوت دباله كان يي أفريقنا وح أي وأميه هنا أركان إثيوبيا النبضة إثيوبيا النبضة أنا سيرلو أركا وحي ما أنت كوبا أنت مالنتي دلال كاس إلا سنين لها سي لوغو والحارو نبضك دلالة إثيوبيا مركا يدو مدحوينو وباقا تشيدين يدين عكلانا دي كان يوحي كخاص بانتا إيناي في رقار أويا لتحدود دي صوبتا وحار نعي كرا هدي دقال كان حدود كسوا بلاردو إنا ما ضد بغني سوا قحان صوبتا دقال كو مركي وحدود السودان ماشا اللي لدو هميرا وكبلو دي مدوكتا تكريغي كنتن كن أو روح إنك بدن أيا قويها السودان اسك حاذري مركا هدي دقال كو حدود وكسوا فيدو كان يثوبيانا وحا خصبا إن كينيا إن إثيوبيانكو أي كسو قحان قدها ودن كينيا مركز سيدا درادت إيهو مركز كور تغيير دباتة داس كإيمان كارتداد كاسي لغايا بحدود إن كسو قحان إيهو دقال يهاند الله فتوضر لغايا بإن حدود كسو طلابي كران مركز غار كينيا دي وحي يدون الشيغة دين عقل أفران أما يحقو لدهين حدود ديدا أي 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 في رقارو يالتو سي أمان كالوات كي وهكذا أدم مسيح هاي نور داود يال قطب كنا عن كوي جيني بالحالة عكرنا الدلك يتوب يا جرهان باقة يتلابوين كده ورد كينيا أي قاضي سو كده مركي حسد وعسيح ما تنت سين كسوق وجبيننا وحيناس صعود حيوك لو كسبسون وركي جودن بيع الدلك يتوب يا بس قطب كنا تنت سين كسوق وجبيننا نور وما مسيح هاي تاني وكلن دبينا بتجي صاحب يال